18-daad ee golaha iskaashiga tamarta iyo wax soo saarka Soomaaliland ayaa maanta taariikhdu tahay 24-ka Juun lagu soo gabagabeeyay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa lagu la faquray kheyraadka dalka oo ka mid yahay shidaalka iyo macdanaha kale ee dalka. Mas'uuliyiinta kulankan ka hadashay waxa hadaladoodii ka mid ahaa shirkan hadafka ama ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in aynu ku sameyno wasaaradda iyo dhammaan wadaagayaasha kale ama kambaniyada runtii ka shaqeeya waxa ay wasaaraddu u igman tahay ee macdanta iyo baatroolka tamarta iyo wasaaraddu in ay isku xog wareystaan in laysla dirso laysla eego caqabadaha ka jira sektorkan si xal loogu wada gaaro in lagu sameeyo ama lagu dejiyo istaraatiijiyado hal abuuro in lagu sameeyo afkaar laysku weydaarsado dood cilmiyeed waxa weeyaan lagu falanqeeyo xaalad kasta oo ku geedaaman sektoriska macdanta iyo tamarta iyo baatroolka. Waa shir runtii waxa weeyaan aad ugu muhiim ah wasaaradda ugu muhiim ah wixii shirka kasoo baxa ama runtii kasoo baxaana runtii waxa weeyaan waa muraayad hadhow waxa weeyaan marka waxaan jecelahay inaan sheego in ceelkii lagu yaa dib u dhacay waay sababtaa taa wala waxa weeye social media waxa ku jira warar badan oo aan jirin walaalay baatroolka waa la helay ama waa la qoday waxaan halka ka sheegaynaa wasaaradda ka sheegaysaa in aan ceelkii lagu wadin baatroolkii aan la soo saarin laakiin dadaal weyn jiro oo lagu baarayo ama hore loo soo marinayo si loo baaro ceelka loo qodo taas waa mid sidaa awadeed waqtuna wuu yar yahay waxaan ka hadlayaa waxaala u qabsoomay waaxda intii sanadkan marka hore shuruud iyoba xeerarkii wasaaradda u dhexeeyey sharikaadka baatroolka ee wadanka ka shaqeynaya waxaa noo soo roobay laba in la ansixiyo mid waxa weeye petroleum bill kaa waa la ansixiyey ka labaadna waxa weeye petroleum policy labaa waa la ansixiyey ka saddexaadna waxa weeye petroleum revenue wuxuu weli la yaalaa baarlamaanka taa weli lama ansixin waxaan la shaqeynayna consultant ahayn wasaaradda waxaanu sameynayna research waxa la yidhaaha 3 years and a half yaan research sameynay researchka waxaan siinaynay copy ministry of mineral copyna annakaa la harinay every macdan oo buuriheena oo khaasatan maaha macdan tolaba u kala kacdaa Jimstone iyo Industrial Stone. Annaku waxaan ka shaqeynaynay not Jimstone, Industrial Stone ka shaqeynay. Oo ah ka jilicsan qabashadana ka fiican oo isla markii aanu galay yaanu ministrygii oo research baan samaynaynaa. Idinkuna waxaan idin baaraynaa buurihii annaku maxaan helaynaa. Waxay yidhaahdeen macdanaha yar haddii eeg kuwa weyn maaha industrial kuwa yar soo qabta waxaan soo qabanay macdan yar oo dhulkeena buuxda buur kasta taala oo la yidhaah antifire macnihii waxa weeye bahalada waaweyn ee overga ee lagu sameeyo biraha ama lagu sameeyo gawaarida ama kuwaasi yaa antifire oo taasi mid bayado waxaan ka bilaabay dalkana shidaal ku jira caddayntiina waan haya maadan laga sheegay ceel wali maadaan waxaa loo yaqaanaa petroleum system dalkeena waa ka jira waayo xidhka saliidda ama dhagax shabeel 1 dhagax shabeel 2 dhagax shabeel 3 1906-kii saddex ceel baa laga qoday midba 30 foosto laga dhaabiyey waa war cad waa xaqiiq maaha wax ku turufteena marka in dalka shidaal ku jiro caddaynti waa taa igaa qaata haddaanu soo noqday teenni iyo ceelkeenni iyo grenal energy waan waxaanay
guddoomiyaha general energy ee Soomaaliland qaybta bariga laba qaybood baa jira general taariikhiyan general waxay dalka timi 2012kii heshiiska waxaa la saxay July waxay kala wareegtay shirkadda loo jiray Asante Energy oo markii dambe dhashay mid yar oo la yiraahdo East Africa Resource Group ay saamigeedna loo wareegtay hadduu boqolkiiba shan iyo toddobaad shan labaatankii tan labaad shan labaatankii hadsanaana gadaal bay kala wareegtay anigu waxaan ka mas-uulahay labada blok ee SL10B iyo SL10D la yidhaahdo oo bariga burca ah halka ceelka lagu qodayo waa meel u dhow tuulada la yidhaahdo Xood ninkii garanaya garanaya ceelkaas uu noo qorsheysnaa diyaar u ahaa intaan ceelka daba ku sii fogaan taariikhiyan markii ay gareen la wareegtay blogyada seismic ballaadhan oo aad iyo aad u baaxad weyn ayay qaaday seismicna waa dhiita qaaliya kilometriga waxa lagu qaadaa $10,000 $2,500 wax ku dhadhowna waana ku qaaday labada blog marka adaa xisaab waxaan jecelnahay shirkada walibana petroleum wasaaradda petroleumka way fiican tahay inay ay noqotay gacantihii labaad ee nolosha walibana waa aad iyo aad waa important iyadoo iyo macdantaas ku gacan noqdeen waayo horumar waxaan jecelnahay wadankeena inuu horumar socdo xag hore inuu socdo inaan nolosheeni wadankeena ay wax tarno iyo wixii soo socda generationka jiilka cusub inuu arko wadanka inay nimcadii taalo oo wax laga faa'iido oo wax horumar loo qabto wadankeena Dhamays Mukhtar wararka Real TV Hargeysa internet awood badan sugan oo marnaba go'in aan ku astay xidmooyin aad u baahneed soo fiberka guriyaha fiberka ganacsiga oo ka helaysa Soomaaliland oo dhan caasimadda gobolada degmooyinka iyo magaalo kasta fiberka hawada siiban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquul ah haddii kasto aad u baahantahay soo gasho ugu kaalay madadaalo badan xawaare sare isku halleen leh wasumada soo gasho